kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta dunida aad ka joogtaan halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga universal ee magaalada london anigoo maxamed aadan teera ayaa warka idiin soo jeedinaya qodobada warka uu doorka roon guddoomiyaha baarlamaanka dalka soomaaliya maxamed cusmaan jawaare ayaa sheegay in dowladda u diyaarisay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay ammaanka ilaalinta xildhibaanada baarlamaanka wasiirka garsoorka ee dowladda federaalk ee dalka soomaaliya iyo mas-uulin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay ololaha la dagaalanka shubanbiyood ka dilaacay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda caafimaadka ee somaliland ayaa waxa uu sheegay in somaliland markii u horreysay laga bilaabay tallaal shanta cudur oo ku cusub degedda magaalada boosaas ee gobolka bari ee hayoola dejin iyo dhoofin ay si xawli uga socdaan iyo 12,000 oo neef oo xoolo nool ah laga dhoofiyey 24 saac oo lasoo dhaafay qaar ka mid a dadkii waxyeelada ku gaartay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay gar wasaaradda garsoorka ama xarunta garsoorka ee magaalada muqdisho ayaa geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka bakistan barvez musharaf ayaa maanta lagu horkeenay maxkamadda la dagaalanka argixisada eedeemo la xiriira dilmadii ra-iisul wasaaraddii hore ee dalkaasi benito bhutto ee 2007-dii intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roon haatana ku soo dhawaada qadar xayasiisa oo meel ayaa kayma ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogta noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha. guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaare ayaa sheegay in dowladdu ciidamo gaara u diyaarisay xildhibaanada baarlamaanka oo ilaaliya amniga baarlamaanka si looga hortago khatar amni oo ku timaada baarlamaanka warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga axmedduur cali maxamed oo jooga magaalada muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaare oo ka hor hadlayay mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay ciidamo gaara oo loogu talagalay sugidda ammaanka xubnaha baarlamaanka kuwaasi oo xaqiijin doona ammaanka xildhibaanada baarlamaanka islamarkaana ka howlgeli doona xarumaha ay ku jiraan mudanayaasha baarlamaanka si loo adkeeyo ammaanka guud ee xildhibaanada baarlamaanka guddoomiyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in xarunta baarlamaanku ay ku jiraan la keeni doono qalab loogu talagalay inuu fududeeyo sugidda ammaanka goobta baarlamaanka ilaa hadda waxaa noo hirgeliyay in qof jeneraal aan loo magacaabo oo ciidanka horta halkan la keeni doono madax u noqdo waxaa ku xigay inaan sameyno nambar heegan ah xildhibaanka meel kasta uu joogo markuu soo qaybiyo loogu gurman karo gawaari loogu gurman karo ciidan habeenka imaada halka seexanayo meesha gawaarida la dhiganayo geeskii la dhex maraayo oo baarista jirka lagaga maarmayo waxyaabahaasoo dhan waa inoo socdaan waa ku dadaalaynaa muddo aad noo qabatay inaan kusoo dhammaystirno haddii aad yidhaahdo arrimaha noocaas ah haddii aan waqti u baahnana waa in kusoo noqon doonaa wixii noo suurtagalna mar walba waxaa idin kula socodsiin doonaa shirarka soo socda hadalkan ayuu guddoomiyaha baarlamaanku jeediyey xilli maanta uu baaqday kulan ay lahaayeen mudanayaasha golaha baarlamaanka soomaaliya kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay muushinka keeneen wadahadalladii dhowaan dowladda soomaaliya iyo somalilan ku dhex maray waddanka turkiga iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka arrinkaasi oo u xil saaray guddi gaara sida uu TV-ga Universal u sheegay Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya baarlamaanka markii arrin aan ugub ahaan jirin ay soo afsaarto waxaa moodaa xawaarta taagni badan baa imaanaysa waa runtaas hadda aad arkaysid dhowr meel baa lagu kala shashinayaa guddoomiyahana wuxuu weydiistay in uu ajadaha in lagu daray inaan lagu darin uu horta marka hore afti ugu qaadayo baarlamaanka taana waa sugeyna marka guddoomiyaha horkeeno laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegno hal shay waxa wax uguba maaha waana arrin in fact ay ka wada shireen maamulka somaliland iyo mataqaanaa jamhuuriyadda soomaaliya waxayna uga wada hadleen si saraaxi ah
si qurux badan si runtii soo jiidatay labada shacabba oo hadda keenayso in maanta at least in meel la gaarsiiyo wadahadalladii arinta ku aadan wadahadalladii dhawaan dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa maalmaha soo aadan la filayaa in xildhibaanada baarlamaanku ay dood ka yeeshaan iyadoona doodaasi xildhibaanada baarlamaanku ay ku yeelanayaan xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya Axmed Nuur Cali Maxamed Universal TV Muqdisho Wasiirka garsoorka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uulin kale ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo gabagabeenayay shuban biyoodka ka dilay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo haatan xal loo helay Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi ka diyaariyay Olaha la dagaalanka cudurka shuban biyoodka oo muddooyinkan ka socday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay kadib kulkii sida dhaqaatiirta iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in cudurkan oo haleelay maxabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay u qurbixeen 4 qof isla markaasina barnaamijkan lagu la tacaalayay sidii loo samato bixin lahaa maxabiista kale ayaa lagu daweeyay dhammaanba maxabiista ku xiran xabsigaasi xiritaanka xarunta ololaha shuban biyoodka ee xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabadii xiritaanka waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaalada iyo ku xigeenkiisa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliyaha xabsiga dhexe dhaqaatiir iyo waliba marti sharaf kale waxaana dhammaanba mas'uuliyiintaasi khudbadii halka ay ka jeediyeen ay ku dheeraadeen sida loogu baahanyahay in hal meel looga soo wada jeesto samati bixinta iyo badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka cudurrada uu ka mid yahay cudurkani sida aad xogogaalka aad ugu tahay xaruntan waxaa la furay 13kii maarso 2013kii waxaa goobta daaweynka shuban biyoodka soo galay ama la saxiyay 124 bukaan 118 waxay ahaayeen rag lix waxay ahaayeen haween intan la furin waxaa geeriyooday 2 bukaan ayaa geeriyootay furintii kadib 17kiina 2 bukaan ayaa geeriyootay hadda in xafladan maanta ay joogno oo ah annagoo u dabaaldegaynaa in Ilaahay dhibaatadii naga bixiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man lam yashkur illah man lam yashkur innaas lam yashkur illah qofka ilaahay adoomikiis aan u mahad celin ilaahay abuurteen kuma shukrin waa inaan isaga mahad celina dhibaatadaas xalinteedii dadkii ka qayb galay oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka ee hormuud u ahayd wasaaradda hay-adda caafimaadka WHO UNICEF maadka caafimaadka kalkaaliyaasha caafimaadka Muqdisho iyo xiriiriyaha caafimaadka master an iraaho Cabdikariin Xuseen mahad celintaas inaan jeedinno aan Ilaahay ugu shukrin dhibaatadii inuu naga bixiyey 5-3 maalmood ayay ku qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay soo afjaraan xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay xabsiga dhexe magaalada Muqdisho Cabdisaaq Yuusuf Cali Universal TV Muqdisho Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliland Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland markii uu horeeyay laga bilaabay talaalka caruurta ee 5 cudur warbixin arintan la xiriirtana waxa noo hayay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog oo shir jiraad ku qabtay xarunta wasaaraddaasi caafimaadka ayaa waxa uu sheegay talaal cusub oo magaciisa la yiraahdo shanle oo caruurta laga talaalay 5 cudur cuduradaasi oo ugu weyn yahay cudurka Jones cadka oo markii ugu horeysay Soomaaliland laga talaalo caruurta talaal cusub oo caruurta ah oo adduunka ka jiray laakiin inaga aynaan awoodayn ku iibsanaan lahayn caalamkuna aanu inoogu deeqin maanta koor waxaa nasiib wanaaga in ay suura gashay maanta inuu inoo bilaabmo talaalka 5 talaal isugu jira oo ah talaal aad u qiimo badan qiimo ahaana samayntiisu ay qaali tahay marka la iibinayo ee la iibsanayo lacagta lagu kharash garaynayo wuxuu ka kooban yahay 5 talaal oo 3 ka mid ah hore aynu isticmaali jirnay labana ay nagu cusub yihiin qiimo weyn ay noogu fadhiyaan saddexda ayna hore u isticmaali jirnay waxa weeyaan waa xiiq dheerta oo gowracatada iyo teetanada saddexdaa hore inu isticmaali jirnay iyagoo hal irbad isku ah waxaa lagu soo daray
hepatitis B ga ama jawaan saacad ku xisaab aan u tiraado iyo hemophilus influenza B oo ah maxaa haye bacteria halisku ah carruurta yar yar gesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu waalidinta kula dardaarmay inay carruurta cudurkaasi ka talaalaan oo aanay dhayalsan sida in oran jirnay balaaya ka hortag bay leedahay ka daba tag male inaynu ka hortagno cudurrada inta aanay imanin oo aynu qaadno dariiqada laga hortagi karo cudurka oo ay ka mid tahay talaalada shanta ah ee qiimaha badan ee maanta aynu u fadhino inaynu bulshadeena gaarsiino in la bilaabayo marka waajibka muxuu ahaayey waalidka saaran waxaa ka mid ah korinta ubadkooda waxbaridda ubadkooda daaweynta ubadkooda sidoo kale ka hortagga cudurrada ubadkooda ku dhici kara waa ku waajib in ay sameeyaan sidii laga hortegi lahaa oo ay la kaashadaan ciddii aqoon u leh amaba howlwadeennada u sida waxyaalihii amaba hubkii laga hortegi lahaa cudurrada halista marka runtii waxaan leeyahay hooyo ama aabo yaani ku seegin fursadaas qaaligii waa inaad ubadkaaga inta aanu sanad gaarin ba u dhammaystirtaa tallaalka shanta ah iyo kuwa kale laga maarmaanka in la siiyo carruurta ee cudurrada ka difaacaya tallaalkan oo aan hore looga tallaalin somaliland ayaa waxaa qaadan kara tallaalkan carruurta u dhaxaysa bil ilaa shan sano waxaana ka mamnuuca inay qaataan carruurta ka yar bil ilaa kana weyn shan sano iyo dadka waaweyn cabdirashiid cabdiwahaab xuseen t v ga caalamiga universal hargeysa degada magaalada boosaaso oo ah howlo xawliyi ka socdaan u dhoofinaya dejin la xidhiirta ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa laga dhoofiyey 12,000 oo neef oo xoolo noola oo loo iibgeenaya waddamada khaliijka warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga maxamed maxamuud saciid oo jooga magaalada boosaaso dekedda weyn ee magaalada boosaaso ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dhoofiyey xoolo aad u fara badan kuwaasi oo isugu jira geel iyo ari xoolahani oo loo dhoofinayo waddamada khaliijka carabta ayaa tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 12,000 oo neef waxaana sidaasi saxaafadda u sheegay guddoomiyaha maxjarka weyn ee magaalada boosaaso maxamed faarax xilli uu ku sugan xoolahan waa xoolo maxjar soo maray weeye xoolo laga soo shaqeeyay caafimaadkooda oo xoolo soo baaray alxamdulilah rabbil caalamiin waddamada khaliijka oo dhanna xooluhu hadday si toosay u aadaan waa furan yihiin insha allah waxaan rajaynaynaa masar waa noo furantahay laftigeeda weliba masar awal geel baa u dhoofi jiray laakiin waxaan rajaynaynaa mar dhow in ari iyo lo'na ay masar ay ka qaadan doonaan puntland heshiiskaas uu dhacay waana jiraa mar dhow waxaan rajaynaynaa inaa arki doontaan ari iyo lo'na masar waddamada khaliijka oo dhanna hadda waxa weeye xoolaha hadday waanu u dhoofinaa sacuudigaan u dhoofinaa qatar baanu u dhoofinaa maxjaradu waxay u furanyihin dadka soomaaliyeed oo dhan meel walba ha joogin ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen ama ilaa kilinka shanaadba ha joogeen runta dadka gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa xoolaha leh inay yimaadaan ka faa'idaysaa fursadadkan dekedda boosaaso oo cid walba u furan tahay oo isticmaali kadha oo xoolaha ka dhoofsan kadha marka haddee quruxda dee geelu leeyahayna waa ujeeda geelaan waa geel puntland ka yimid si walba ha noqotee dhaqdhaqaaqa dekedda weyn ee magaalada boosaaso ayaa u muuqanaya mid si xawliya ku socdaa waxaana weli ka socda gudaha dekedda dhoofinta xoolaha nool iyadoona ay ku xidhan yihiin maraakiib waaweyn oo lagu daabulayo xoolahani maxamed madani t v ga universal wariyeyaasha iyo hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dilkii dhowaanta loogu geystay magaalada muqdisho wariye maxamed ibraahim raage warbixintaana waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga maxamed maxamuud timacade oo jooga magaalada muqdisho dilalka saxafiyiinta soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada muqdisho damaca kooxaha hubaysan ee soo afjarista warbaahinta soomaaliya iyo wax ka qabad la'aanta dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkanba waxa ay noqdeen kuwa ku soo laalaabtay guud ahaan waddanka soomaaliya waxaana ugu badan dilalka ka dhaca magaalada muqdisho ee saxafiyiinta lala beejsado iyadoo ilaaya haddaysan muuqanin cid wax ka qabanayso waxaana hanjabaado kala duwan ay ka soo baxayaan saxafiyiinta kuwaas oo ku hanjabaya guud ahaan inaan marna joojin doonin shaqooyinkooda saxaafadeed ee ka hayaan gudaha waddanka soomaaliya kadib markii gelinkii dambe ee daraad magaalada muqdisho lagu toogtay wariye maxamed ibraahim raage islamarkaana shalay lagu soo aasay magaalada muqdisho ayaa qaar ka mid ah madaxda warbaahinada kala duwan ee ka jira gudaha magaalada muqdisho iyo saxafiyiintu waxa ay wacad ku mareen in gebi ahaanba aanu joojin doonin shaqooyinkooda islamarkaana ay sii wadi doonaan tifatiraha guud ee warbaahinta qaranka soomaaliya maxamed abuukar axmed maada oo t v ga universal u warramaya ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta qaranka guud ahaan saxafiyiintooda ay sii wadi doonaan shaqada mar walbana ficilka waa dhacayay dilalka waa dhacayeen laakiin ilaah mahadiisa dad islaamaan nahay waqti inaan leenahay aaminsannahay q
qofka bisoolada nagu bursanayo waqtigeena dib nooga dhigi karo nagana soo hormari karo asaga oo sababtiya ilaahay uu sameeyay haduu oo aan ku bixayna gacantisa maahane asaga wax ma dili karo oo qofkii isleeyaa adaa wax dili karo laakiin anaga shaqadeena wadaneena shacabkeena u shaqeyneena dalkan qof mar ayuu ma aragtay ayuu ku yeeshay door inuu yaani marxalada uu markaas ku sugan yahay ka saaro waxa jira dhalinyaro anaga naga horay SOL dhigi jiray oo waqti ee dhigba u horay inuu dalkan gobnimo ayaan u hoyeen oo ay marxaladu xillaas ku jiray ka bixiyaan annahadu waxaan rumaysanaa dhalinyarada ama aqoonyahanada ama saxafi kale ahaado ama ha ahaado culimaadiin adii qof kasta oo maanta yacni soomaaliyeed waxay mas-uuliyad ka saaranta marxaladda dalka uu ku jiro inuu u istaago cabsi la-aanna uu yacni ugu horo waqtigiisa iyo shaqsiyadiisaba inuu u shaqeeyo sidii dalkani dadkani diintan loo badbaadi lahaa sabab xogyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka soomaaliyeed maxamed ibraahim pakistan ayaa dhankiisa waxa uu saxafiyiintu ugu baaqay inay ka feejignaadaan warbixinada dhibaatooyinka u keeni kara sidoo kalena dowladda ka codsaday in si degdeg ah ay u soo qabato dadkii ka dambeeyey dilkii allah u naxariistay wariye maxamed ibraahim raage oo dhowaan muqdisho lagu dilay baxda saxafiyiinta waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan waa la beegsadaa waa la handadaa waa la xiraa dhibaatooyin adagaa ku dhacay iyagoo u shaqaynaya shacabka soomaaliyeed waa adeegayaal saxafiyiintu adeegayaal waxay u yihiin shacab waxay u adeegayaan oo u khidmaynayaan oo subax walba wariyuhu asagoon quraacan intuu gurigiis ka soo baxo uu war u raadinayo oo warkaas uu u keenayo shacabka soomaaliyeed waxa ay tahay shaqo mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu shacabka u qabto oo wariyaha laga rabo inuu saacad daacadnimo ugu shaqeeyo dowladdana laga rabo in ay maaragtay amnigii saxafiyiinta iyaduna ay damaanad qaado maxamed maxamuud timcade universal tv muqdisho qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay xarunta garsoorka ee magaalada muqdisho ayaa dhaawacyadii soo gaaray u geeriyooday luul xuseen cilmi oo joogta muqdisho ayaa warbixinta noo haysa saacadihii lasoo dhaafay ayaa cisbitaalka madiina waxaa ku geeriyooday 4 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii 14-kii bishan abriil ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka banaadir waxaana laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin 6 ka mid a dadkaasi sida uu inoo xaqiijiyey agaasimaha cisbitaalka madiina doctor maxamed yuusuf marka dhimashada waxay ahayd hal isla maalintaas sukorsada intii joogo dhintay midna saarada qalinka markii joogo dhintay labay ahaayeen kadibna laba kalaa dhimatay marka guud ahaan intii annaga isbitaalka noogu arkay 28 afaraa dhimatay qaar kaasi kudna 6 ka mid a waxay ahaayeen kuwii oo maalintii la imaanayay ra-iisul wasaaraha iyo ay imaanayeen dadkii yacni la dhahay dibadda loo qaadaya oo weli arrintooda waa laga shaqaynoonaya waa sugaynaa qaar ka mid a dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay xarunta maxkamadda gobolka ee ku jira cisbitaalka madiina ayaanu wax ka weydiinay xaaladooda iyo sida haatan ay tahay aniga ma isu joogo meeshaa la yidhaha martiini yaa baabuur motorkiis iyo qof isqashay isku maran ayaa qaraxi waxaa iga dhacay halkaas gacanta bidixdeeda yaa waxaa iga dhacay mashiid albaabkii markaasna xaaladda caadi ma ahayn qarax bumbo iyo balaayo iyo qoryar iyo waxbaa socday 15-kii bishan abriil maalin ka hor markii ay dhaceen weeraradii lagu qaaday xarunta maxkamadda gobolka oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof isla markaana ay dhaawacyo ka soo gaareen in ka badan 50 qof ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu booqday cisbitaalka madiina waxaana uu saxaafadda u sheegay in 7 ka mid ah dadkii dhaawacyada ay soo gaareen xaaladooda ay liidato waxaana uu ra-iisul wasaaraha ballan qaaday inay u diyaarinayaan gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah ilaa iyo iminkana ma jirto wax tallaabo ah oo xukuumadda ay u qaaday dhanka xaaladda caafimaad ee dadkaasi 7 qof ee liidata waxaa dowladdu xoog ay iska saari doontaa haddii alla idmo inay iskaashi caalamka kala samayso oo sida ugu degdegsiyaha badan meelo caafimaadkooda wax looga qaban karo loo diro luul xuseen cilmi universal tv muqdisho macadka daarul iimaan ee magaalada jigjiga ayaa tirada ardayda wax ka baranaysa kordhaysay sannadihii lasoo dhaafay
ayaa haatan dufcadii ugu dambeysay oo ka qalin jabisay waxaa la siiyey shahaadooyin. Axmed Kaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Macadka gaarka ah ee Darul Iimaan oo ku yaalla magaalada Jigjiga gaar ahaan xaafadda Sideedaad ayaa sanadihii u dambeysay waxaa kordhaysa tirada ardayda wax ku barata iyo waliba tayada waxbarashada. Waxaana dufcadii u dambeysay ee qalinjabin loogu sameeyo xarunta macadka iyo ardayda kale ee kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay sanad dugsiyeedkan xagga waxbarashada ayaa guddiga waalidiinta ka howlgala macadkan iyo macalimiinta wax ka dhiga waxaa lagu doonsiiyey shahaadooyin iyo waliba abaalmarino kale. Qaar ka mid ah guddiyada iyo macalimiinta nasiibka u helay abaalmarintan iyo shahaadooyinkan ayaa telefishinka caalamiga Universal waxay uga warbixiyeen dareenkooda. marka guddiga waxaan u mahadnaqaynaa macalimiinta la soo dadaashay ee mataqaanaa martabada fiican ka gaadhay, ayaan u mahadnaqaynaa annagana Ilaahay ha nooga dhigo kuwana anfaca dhammaantood akhriya adduunka. Waxaan ku mudasannaa quraan waalidnima adanagu haddii aan waalidiinta nahay waan la dadaalay in ay waxbartaan ciyaalkanagu, in ay qur-aanka kariimka bartaan, inay mataqaanaa akhlaaq fiican yeeshaan, inuu aakhira iyo adduunka labadaba in ay anfacdo ayaa aan ku dadaalay. macalimiintiina Ilaahay wuu noo karsiiyey, awlaadiina Ilaahay wuu noo karsiiyey, saa ayaan ku mutaysanay. waxay qalishiminayay wiilka gabadh, wiilkayga Anas Cali Cabdi iyo gabadha Dumay Macali Cabdi. Allah marka hore awalan Allah ayaa mahad iska leh. aad iyo aad baan u arkaa farxadda. waxaanan mahad ballaadhan celinayaa Ilaahay nagu simay in maanta ay qalinjabiyaan. mar labaad waxaan mahad ballaadhan celinayaa macalimiinta waqtiga badan ku bixiyey inay qalinjabiyaan ardayda waqtiga ballaadhan u horay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaflad ballaadhan. aad iyo aad u fiican tahay maadaama ay isxil qaameen ardaydu inay abaalmariyaan macalimiintooda waqtiga ballaadhan. waalidiinta waxaan dhan lahaa ardayda ka soo saar guryaha si ay wax u bartaan ee qur-aanka kariimka u xifdiyaan. waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah ardayda ku guulaysatay abaalmarinta sanad dugsiyeedkan xagga waxbarashada oo ka warbixinaya dareenkooda. ardayda waxaan u sheegi lahaa inay fadhiga iskaga kacaan, isla markaana ay waxaytaan si u baran lahaayeen qur-aanka iyo diinta islaamka iyo cilmiga. waxaan mahad celinayaa macalimiinteeda sharafta leh iyo arday dadka sharafta leh ee meesha jooga ee kasoo qayb galay xaflada. ayaan mahad celinayaa madradeeduna waa madrad aad u fiican, xifdigeeguna waa xifdigu si fiican baa wax loogu xifdiyeya. macadkan gaarka ah ee Darul Iimaan ee ku yaalla magaalada Jigjiga ayaa waxa uu dhisan yahay muddo 7 sano ah, waxaana ka aflaxay arday aad u fara badan. waxaana lagu bartaa xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo barashada culuntiisa. waxaa kaloo lagu bartaa tarbiyada islaamka. waxaana maamulka macadka uu dadaal ugu jiraa sidii loo ballaarin lahaa macadkan, isla markaana ardayda u heli lahaayeen qolal cusub oo ay wax ku bartaan, isagoo maamulka la kaashanaya qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ku dhaqan magaalada Jigjiga gaar ahaan xaafadda Sideedaad. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga. munaasabad lagu daahfurayay website cusub oo uu sameeyey Danjire Maxamed Cusmaan Cumar oo la yiraahdo ambassador.cusmaan.com ayaa shalay lagu qabtay magaalada London. warbixinta arrinta la xiriirtana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Ibrahim Baafo. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoonyahanada, bahda warbaahinta iyo diblomaasiyiin hore oo lagu dahfurayay website cusub oo uu samaystay danjirihii hore ee Soomaaliya, ambassador Maxamed Cusmaan Cumar. isagoo ambassadorka uu sheegay in boggiisan uu ku soo aruuriyay waxqabadkiisa iyo taariikhdii uu soo maray xilligii uu ka soo shaqeeyey dowladihii hore ee Soomaaliya. 1963 Jowhara Dibqaali Jowhara gubatay. jowhar markay gubatay, dabcan aad Cabdullah raaca aniga wari ahaan, waa masuulka yani waa la arkay aad Cabdullah. hadda caalina warsaday ninkaan mataqaanaa yiri mayow dhahay Ali Cabdullah 1963 aan cadda waaye anigana waxaa la arkaa anoo timo badan lahoo nood qaadanaya. waxaan Maxamed u rajaynayaa guul, aan u rajaynayaa maxaa yeelay tallaabooyinkii uu qaaday waa wax muuqda. waxaan leeyahay yaan la gambanin wixii la qori karaa la qoro, waari mise war ka haran leeyahay. runtii Maxamed wuxuu ahaayaa taariikh dheera aan kulligeena anigu qaas ahaan aan markaati ka ahay Boolaay iyo asaga. mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Maxamed Cusmaan waxaan bartay isagoo protocol jooga, laakiin waxaan ogaaday gadaal inaanu warfaafinun ahaa wariyaha weliba. intaa keliya maan ogaane, waxaan ogaaday 67-dii inuu Lowya Cado reporterka joogay weyn noodii Jabuuti inuu ahaa wariye kasoo warramaya Lowya Cado.
waxaan kale ogaaday inuu aha wariyihii dekedda berbera markii la furayay reporterkii asoona nasiib wanaag maanta maartay inaan meeshaan aan goobjoog ka noqdo maxamed oo wan qal sameynayo maartay website loo sameynayo maxamed mar hore iyuu wanqal soo sameeyey maxaa yeelay wanqalka waxaa loo sameeyaa horta maxaa la yiraahdaa maartay munaasabada oo kala duwana loo sameeyaa mid waxaa waaye umahad celin ilaahay loogu umahad celinayo maartay in meesha wax cusub kusoo zaa'iday aniga websiteka waxaan qabaa inaan ku darno hal fikrad ah cawo ee halkan ka maqan ilaa hadda aan lagu dhawaaqin fikraddaas oo ah inaynu siino contribution ku qorno articles maqaalaadkan u qorno aniga waxaan ballan qaadaa taariikhdii masraxa soomaaliyeed qorano ah aan ahaayo maxaa la yidhaha naxwihii af soomaaliga sheeko farbarashada caruurta sheekooyinkii majaajillo waxyaalahas inaan contribution u siiyo hadda ayaan dhaweyd ayaan damcay maaragtay inaan balaayo iska dhigo oo aan lecture ka bixiyo anoo higsanaya ama isticmaalaya buugta u qoray marka waxaan ogaaday inay iga horeeyaanba oo dadku wada haystaanba safiirka iyo anigu waxaan wada joognay muddo badan india min 89 ilaa 2005 waxay ahayd duruufo aada u adag baanu ku wada shaqaynay waxaa ka warantaa marka waxaa jira danjiryaal adiga oo kale ah oo hadda shaqadii aan haynin iyo kuwa hadda shaqeeya oo dowladda federaalka soomaaliya ay magacowday maxaa marka danjiryaasha hadda jira aad kula talin lahayd horta hore waxa weeye waa laba nooc adaa sheegay anoo kale maalan website aan samaystay maxaa jira yani an waxbaan qoraa yani articles waxbaan buug baan qoray haddii caafimaad ilaahay siino waan sii qorayaa marka mana shaqdooda ma shaqeeyo waan qori karaa yani waana mataqaanaa wax sharci iid icelinayo ma jiraan laakiin markii safiirka oo lasoo magacaabay ama kan shaqaynayo sharci baa iyo ariyabaayo maxaa yeelay yani wili asiga ma awoodin in mataqaanaa xoriyada wax kasta inuu sheego goormay go-aansatay marka inaad taariikhdaada aad aruuriso oo websitekan aada samayso wallaahi aniga weligeygaba aruurji aniga ilaa lixda meedii waxba aruurjiri ilaa lixda meedii weliba haddii soomaaliya burbur dhicin yani waxaan haystay yani maxaa la sheegi kara maaha warqad walba ay banaanka dhacdaba meel baan dhigi jiri danjire maxamed cismaan cumar ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa danjiryaasha soomaalida ee sida aadka u aruuriya taariikhdooda iyo weliba xusuustooda waxaana websitekan uu sameeyey uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay sameeyaan danjiryaasha soomaalida dabcan maxamed cismaan cumar ayaa waxa uu xilal ka soo qabtay dowladdii rayidka iyo weliba tiim militariga ee dalka soomaaliya raaxin cumar baafe wararka universal bariga london maamulka magaalada qabri dahar ee maamulka dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa waxay bilaabeen howlo lagu qurxinayo degmadaasi oo ay ka mid tahay ololaha nadaafadda warbixintaana waxaa noo haysaa wariyahayaga ayaan abiib aadan oo joogta magaalada jigjiga maamulka magaalada qabri dahar ayaa sheegay inay wadaan dadaalo kor loogu qaadayo bilicda magaalada qabri dahar iyadoo laga duulayo qorshaha kor u qaadida haybadda magaalanimo ee magaalada qabri dahar maamulka magaalada qabri dahar iyo bulshada qaybaheega kala duwan oo iska kaashanaya ayaa ka dhaqaajiyay howlo kor loogu qaadayo bilicda maamulka magaalada qabri dahar oo ay ka mid yihiin qurxinta wadooyinka iyo ololaha nadaafa oo ay ka fulinayaan magaalada qabri dahar maayarka maamulka magaalada qabri dahar mudane cabdirasaaq saxane oo warbaahinta u warramayay ayaa ka warbixiyey talaabooyinka kor loogu qaadayo haybadda magaalanimo ee magaalada qabri dahar iyo sida isugu xidhi lahaayeen bulshada si ay uga xaqab tiraan baahidooda nadaafada bulshada si fiican bay uga soo qayb qaadatay dhalinyarta odayaasha maxaan ku haweenku si diranaale lixda qabare ee maamulka magaalada ka kooban yahay iyo kabanayga maxaan ku maamulka magaalada intuba si cad cadaan leh oo diran bay uga soo qayb qaateen bulshadu maxaan ku lahaa waa bulsho maxaan ku lahaa ay ka go-an tahay inay horumar gaadho inay magaaladooda bilic gaarsiistaan annagoo isku duubanna maxaan ku lahaa inaan natiijo ka keenayno yaan aaminsannahay talabaad waxaa weeyaan mataqaanaa ururadii waxaan la shiray ganacsatada oo aan ka kala samaynay maxaan ku lahaa dhammaan ganacsatada oan guddiyo dhankooda kale qaar ka mid a bulshadii ku howlanayd ee ololaha nadaafadda ayaa iyaguna sheegay in howlahani uu qayb ka yahay qorshaha horumarineed ee magaalada qabri dahar fadamidu waxaa ka dhasha cudurro kala duwan dhibaatooyin badanna waa keenta sidaa daraaddeed si caafimaadka bulshada iyo bilicdii magaalo
loo hagaajiyay ayay bulshada iskaashatay dhowr goobood baa la isu qorsheeyay halkan waa goob kamid ah sababta keentay in maaragtay qashinka la iska gurana waxaa weeyaan maayalka cusub qorshuhu noo keenay ee maamulka magaalada maasagana dee waan leenahay waan u mahadcelinaynaa sidaa daraaddeed inaan sii joogtayno oo bulshadanadii annagoo isku xiran aanu magaranaysaa qashinkii iska guro ayaa qorsho noo ah xaafad ahaan waana isnadiifinaynaa bilicdii magaalo iyo tii caafimaad waan ka shaqaynaynaa si fiican baan u wadnaa nagu caawiyey si fiican buu noola guray noogu taaganyo naga caawiyey haddaba ololahani ay ka qayb qaadanayeen maamulka magaalada qabri dahar iyo shacabka ku dhaqanaya ayaa ah mid qayb ka ah kor uqaadida bilicda magaalada qabri dahar taasina waxay caddaynaysaa horumarka ka xana qaaday magaalada qabri dahar ayaa nabibaadan tifiga caalamiga universal jigjiga wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo taliyaha guud ee laanta socdaalka ee somaliland oo booqasho ku tegay waddanka finland ayaa ka soo laabtay warbixintaana waxaa berbera noogu diyaariyay yaasiin jaamac wasiirka wasaaradda dib u dejinta ee somalilan salemaan ciise axmed xagla toosiye iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee laanta amigreeshinada somalilan ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii booqasho 8 cisho qaadatay ay ku tageen dalkaasi finland halkaasi oo ay kulamo kula qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi waftigan ayaa haddaba waxaa si diiran oo meeqam sare leh garoonka diyaaradaha ee magaalada berbera ugu soo dhaweeyey galabta xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka somalilan cali maxamuud cali sandulle ahaana madaxweyne ku-xigeenkii urur siyaasadeedkii xaqso fuaad aadan cadde barsaabada gobollada maroodi jeex saaxil iyo weliba laascaanood iyo weliba marti sharaf kale oo si weyn wasiirka garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweysay haddaba wasiirka dib u dejinta ee somalilan salemaan axmed ciise xagla toosiye ayaa saxaafadda uga warramay kulamadaasi ay la qaateen madaxda dalkaasi finland waxaan ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegay dalka kenya iyo finland martiqaad wasaaraddaydu ka heshay baanu ku tagay waxaa ka mid ah madaxda aanu la kulannay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka finland madaxa waaxda socdaalka ee finland la taliyaha wasaaradda difaaca ee dalka finland iyo madax kaloo fara badan maanna qodobadii aanu ka wada hadallay dowladda finland aniga iyo waftigii la socday wuxuu ku dhammaaday guul waxaanu ka wada hadalay waan isku afgaranay naga siisaa waxyaabaha ka wada hadasheen wasiirka arrimaha gudaha oo kale waxaa baysu ahaa in la xoojiyo ama capacity building la siiyo wasaaradda anugu wasiirka ahay waxaan ka wada hadalnay in la xoojiyo waaxda socdaalka ee somalilan dabcanna salemaan cali koore oo ka mid ahaa madaxda halkaasi ku sugnayd ee soo dhaweynaysay wasiirka dib u dejinta ee somalilan ayaa aada ugu mahadnaqay dadkii faraha badnaa ee halkaasi sida baaxadda la u soo dhaweeyey wasiirka sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta si jiidan ugu soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dib u dejinta xagla toosiye annagoo waqti badan isleh wuxuu wax ka bedeli doonaa sababta aan u taageeraynaa wax kale maaha waxaanu isleenahay wuxuu wax ka bedeli doonaa qiyamkii iyo imajkii siyaasadeed ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo somalilan madaxweynihii hore ee waddanka bakistan berbes musharaf ayaa maanta waxaa lagu horgeeyay maxkamad eedeymo la xidhiira la dagaalanka argagixisada oo ah dilkii ra-iisul wasaaraddii hore ee dalkaasi benazir bhutto la dilay 2007 kadib 4 sano oo ku maqnaa masaafir isuu isagu iskii isugu soo rogay sida saraakiishu sheegtay musharaf oo maanta la horgeeyay maxkamadda magaalada rawalpindi waxaa laga soo kaxeeyey gurigiisa oo ku yaalla islaamabaad halkaasoo muddo 2 toddobaad uu ku xiraa kadib markii maxkamaddu ku amartay in gurigiisa lagu hayo iyadoo eedeymo kale oo loo haystana ay ka mid yihiin kuwa dhacay sannadihii 1999 ilaa 2008 musharafna wuxuu dalka bakistan ku soo laabtay bishii hore maalintii isniintii xukuumadda dalkaasi taladiisa haysa ayaa waxay diiday in musharaf ay ku soo oogtay eedeemo kale oo ah khiyaamo qaran iyadoo xukuumaddu ay maxkamadda sare u sheegtay in arrintaasi ka baxsan tahay awooddeeda waxaa kaloo loo adkeeyey ammaanka si aad ah iyadoo warfidiyankan loo diiday maxkamadda inay dhagaystaan warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga universal ee magaalada london anigoo maxamed aadan teeraana idiin soo jeedinayay intaa ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideenna dambe sida iyo nabadgelyo